wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliya Maxamed Axmed Maxamuud Cawd ayaa heshiis la saxiixday shirkad maalgashi oo ka shaqeysa dalalka Kuwait iyo Canada oo lagu magacaabo Farfishtan oo Soomaaliland ku maalgashan doonta wax soo saarka calafka iyo daaqa oo deegaanka kala duwan oo Soomaaliland ka fulin doonta maalgashigaasi iyadoo goobtaas ay ku sugnayeen mas'uuliyiinta shirkadani ka socday ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland ayaa ka warbixiyay maalgashiga kala duwan ee shirkadani sameyn doonto isagoo ka hadlayna wuxuu yiri bilowga shirkadda la yiraahdo Farfishtan oo muxuu ahaa inuu abriyahan baa ilaa January waan wada soconay runtii kol weyno yimaadeen ana haddana Kuwait baan ugu tegay haddana weyno yimaadeen runtii shirkadaas waxay danaynaysaa inay dalkeena ka beerto calafka ama waxaan xoolo cunaan iyo wixii kale ee midha ee marka kale u baxday laakiin imika heshiiskayga waxa weeye inay calafka beeraan waxayna weydiisteen dhul 4 kilometer ah oo inaynu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu ka siino runtii wadahadallo dheer iyo iyagu laftoodu way baarayaan dalka nabadgelyadiisa shuruucdiisa si loo ilaaliyo waxyaabahaas oo dhan intaas oo dhan waa wada soconay imika waxaan ku guuleysanay maanta inaan isfahanka aanu kala saxano calafka waxa wadamada khaliijku badanaa waxay leeyihiin kombaniyo caanaha soo saara kala duwan iyo jiiska iyo yogurtka waxyaabaha soo saara kombaniyadaas loo bay leeyihiin lo-dooda cuntaday cunayaan amba calafka cunaya waxaa looga keenaa Latin America iyo Brazil iyo waa looga keenaa marka ugu yartahay Spain iyo Portugal bay beero ku leeyihiin innagoo intaan isu jirno oo welibana muxuu ahaa xaq isku leh ayaan haddana war iskahayn marka runtii imika isbaranay kulli waxay noo noqon doonaa mid albaabada inoo furo sidii maalgashayaasha horeba ay albaabada inoogu furan insha allah marka runtii waxay dhowr meelood ilaa 3 meelood kala duwan oo dalka aan geynay 22 sambal oo ciideena ah ayay qaadeen imika waxay u direen jarmalka laboratoriya ku yaala halkaasa lagu soo baaraya ciideena waxa la ogaan doonaa brotiinka inta ku jira fitamiina inta ku jira nafaqadeeda waxaasoo dhan tayada ciideeda ayaa la ogaan doonaa runtii oo lacag badan ka hooskaraynaysa runtii marka inagana waxay noo noqon doontaa inay ka warhayno ciidihiina in kala duwani research ama macluumaadkeeda ayay noqon doontaa ciidda kadib waxay runtii ay u baahan doonaan inay biyaha eegaan biyaha hoose inay eegaan waxay soo karaysan doonaa satellite imaging waxa la yiraahdo oo satellite-kaasi Mareykanka iyo wadamada Yurubta ayaa badanaa haysta wuxuu sheegi doonaa biyahaasi dhulka intay u jiraan intay ku jiraan pressure-kooda xoog ay leeyihiin waxyaabahaas oo satellite-kana way noogu qorantay in insha Allah ay sameeyaan insha Allah marka waxa kale oo heshiiska noogu jira inay keenaan riiqoodi doono 2600 oo runtii meelaha fogfog ka qori doona ceelal badan community-ga dhulka meeshan ka siin doono 3 meelood ka doortaan runtii wuxuu noqon doonaa eriyooyinka iyo Soomaaliland oo dhan Riga uu ka faa'iideysan doontaa dhankooda iguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadani ugu horeyso gudoomiyaha shirkadani Muna Sharbi iyo la taliyeeda Akram Xamiid oo iyaguna ka warbixiyay shirkadani iyo sida uu maalgashan doonto Soomaaliland iyagoo tilmaamay in ay Soomaaliland ku doorteen juquraafi ahaan marka eegeen geeska Afrika iyagoo arrimahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen التعاون مع بعض والاستثمار ان شاء الله في ارض الصومال من المشاريع إن شاء الله سوف تقام على أرض الصومال هي من المشاريع الناجحة وهي مفيدة لجميع الأطراف هي ليست شخصية بل هي مفيدة للجميع وللحكومة ولأهالي أرض الصومال رحيم. طبعا أهمية المشروع هذا تكمن في الموقع الجغرافي الممتاز لأرض الصومال قربها من الأسواق المستهدفة الأرض في أرض الصومال خصبة جدا جدا ولا زالت أورجانيك وهذا يعطي زيادة قيمية للسوق الموجودة المياه اللي موجودة في أرض الصومال مياه جوفية لكن غير ملوثة فهذا شيء مهم جدا جدا في مشاريع بحجم المشروع هذا فتكافل العوامل هاي كلياتها وضع أرض الصومال من أهم المناطق اللي دخلت فيها درسنا مناطق كثيرة في أفريقيا فكان الغلبة لأرض الصومال بسبب العوامل المتوفرة فيها إسمان أحمد إسمان ستار تي في أرقيسة